وحبدن ايا لغو غادي ديار غرو غا حلفدا غوبل كسول او كسعداها مغالادا لاسعانو وحانا اي صورو ريان دل يرو آن تببر هايسان كواسي او اي دونيان ان اي كهور كينان عيدان كقلب كسيدة اي جمورية دا سومالي لان تنين وحا اي داها كرو غيسا او ديران تاها اي قبي قبدا حلقان كي اي كوچرين او وقتي كان حادر كا اي تاقو وايين ciidan madii maamul goboleedka Puntland intii ugu badnayd ayaana halkaasii iskaga anbabaxay oo ku noqday fariisimadoodii wararkii ugu dambeeyay ayaynu ku soo koobayna warbixinteena diyaar garow iyo dad ururin ayaa ka socota magaalada Laascaanood kuwaasi oo la doonayo in laga horkeeno ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland maalmaha soo socda dhalinyaradan oo ah kuwii deegaankaasi u dhashay ayaa ila wareediyo ay warbaahinta xuquuqal heshay waxa ay noo xaqiijiyeen inaanay tababar casri ah haysan oo ay iskaga difaaci karaan ama se kaga hor iman karaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa se lagu soo khalday oo kaliya inay difaacaan halganka uu horkacayo garaad jaamac garaad Cali kaasi oo waqtigan xaadirka u socda qaab aan looga baahnayn in Najiito guul dhalisa laga gaaro hase yeeshee uu ku sii adkaysanayo mowqifkiisii hore uu waxana markii ugu horeysay la ogaaday in aanay xulufada tani ciidan bahaysan oo aanay ka magnaadeen intaasi ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland hase yeeshee ay noqdeen ciidamadii ugu badnaa oo ka soo horqaansaday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo markii hore lahaa damac ah in uu gobolka Sool ka mid noqdo maamulkaasi hase yeeshee markii dambe ay isku fahmi waayeen xulufada gobolka Sool ka arimisa oo ugu horeeyo garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac garaad Ismaaciil oo noqday garaadka nabadda ayaa isaguna si weyn uga soo horjeestay in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya khilaaf in muddo aan lagu kala aragtay duwanaa oo aan si rasmi ah loo ogeyn ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhamaaday inay noqdaan ciidamo badan oo ka mid ah kuwii maamul goboleedka Puntland ka yimid ciidamada deegaamadaasi ka samaysan oo aan ahayn kuwo tiro badan ayaana waqtigan xaadirka ah lagu soo daray dhalinyaro lagu soo shubay fikirka inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool noqon doonto maamul ka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland hase yeeshee taasi ay ka xigto uun ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkani gacanta ku haya in laga saaro aragtida tan oo uu xambaarsan yahay garaad jaamac garaad Cali ayaa waqtigan xaadirka ah lagu hawlgeliyay guud ahaanba dhalinyarada iyo da'yarta gobolka Sool ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland oo ah mid si gaar ah u tababaran sida oo kalena sanad casri ah ku qalabaysan ayaana ay kala kulmayaan khasaare badan haddii ay ka hortagaan maadaama aanay haysanin tababarkii iyo isbadbaadintii looga baahnaa goobahan oo kale marka la joogo gebigebada hadafkii deegaamadaasi ayaana ugu dambeyntii waxa uu u muuqdaa mid ku dhamaanaya halbacaad lagu listay wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed